بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. مدعوين جمهورية فدرالك الصومالية، قدوميها قلاء شعبك، قدوميها أغل كسرة رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية، مدعوين ياشا دولتها حبناك دولة فدرالك، مدعوين ياشي هوري الصومالية رئيس الوزراء ياشي هوري الصومالية، قدومياشي baarlamaanka ee hore, gudoomiyaha gobolka Baraadir, culimada u diinka, musharaxiinta, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha bulshada rayidka ah iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iyo guud ahaan marti sharafka bacda salaam, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan gaarnay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay iyo inta wanaagga Soomaaliya jecel in maanta heshiis wada ogola la gaaray. Alla ayaan uga mahadcelinaynaa cid kasta ee gacan ka geysatay ama tala ka geysatana. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Baraadir iyo ra-iisul wasaaraha oo hoggaaminayay wadahadalladaas. Xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey cid kasta gacan ka geysatana. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaan wada ogsootihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayay horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaaray maanta. Waxaan leeyahay cid kasta ee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedyada ugu badnay ayaan ka mid ahayn 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkan insha Allah waa xaqiiji doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin sida fatahaado iyo dib u xoreyn ka socoto deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana waqtigayna ugu badnaay gelinay dalkan sidii doorasho nabada oo isla ogola oo lagu wada qanacsan yahay sidii uga dhici laheeday. Ayaan waqtigayna ugu badnaay gelinay insha Allah. Waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan la isla ogol yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kasta ee gacan ka geysa waan u mahadcelinayaa insha Allah. Waana garab istaagaynaa wax kasta heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonaa. Ra-iisul wasaarahana waa uga mahadcelinaynaa, waana la shaqayn doonaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabad oo la isla ogol yahay. Wixii la isla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo danaysa wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay sidoo taan u fili doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo in maanta la gaaray, in maanta la gaaray heshiis wax badan la sugayay iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadoo xalkeeda garatay wixii u danana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.